waxaanu wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba isaga maqalka nadiiso gaadhi ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya oo gabi ahaanba fashil qarka u saaran xilli mas-uuliyiin sarsare ay ku eedeynayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in uu sabab u noqonayo fashilka kacdoonkaasi ku imaan kara. Dhanka kalena ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo subaxnimadii saaka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha dhexe halkaasi kula wareegay deegaano muhiima kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysayba lagu daabulayay ciidamada u tira badan oo hogaaminayo Kornayl ka tirsan ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuma Kornaylkaasi een ku guuleystay inuu gabi ahaanba deegaamadaasi gacanta ku dhigo? Warkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena dabley hubaysan oo goor dhow dilal qorshaysan ka fuliyay magaalada Muqdisho xilli magaalada maalmihii ugu dambeysayba ay la daala dhacaysay dilal joogta, iyo weliba sidoo kale in ay jiraan dabley hubaysan oo ayagu ku dhex dhuumaalaysanayo gudaha magaalada Muqdisho. War faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan inugula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa kacdoonkii gudahaan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo beelo si toos ah haatan gabi ahaanba u joojiyay dagaalkii ay kula jireen ururka argagixisada Al-Shabaab xilli beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo weliba Mudug ay heshiisyo ku gaareen in dagaalka ay sii wadi doonaan inta gabi ahaanba ay si ka sifaynayaan dhulka baaxadda leh ee ururka Al-Shabaab ay gacanta kaga hayaan. Dhinaca kalena waxaanu soo qaadan doonaa qodobo waaweyn oo la xidhiidha ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kaleeto dabley hubaysan oo goor dhow dilal qorshaysan ka fuliyay gudaha magaalada Muqdisho, iyo weliba ujeedka dableydaasi iyadoo maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho ay la daala dhacaysay dilal qorshaysan, iyo weliba sidoo kale kacdoonkii ay ku dhawaaqeen gobolka Banaadir kadib ay bilowdeen dabley hubaysan oo ku dhex dhuumaalaysanaysa gudaha magaalada Muqdisho, iyo weliba shabakadii dowladdu ay fashilisay ee isku dumnayd ee ganacsatada iyo weliba ururka argagixisada ka koobnayd oo iyadana saameyn xoog leh la imaatay xilli wasaaradda ganacsiga ee dalka Soomaaliyana maanta ay ku dhawaaqday war weyn oo la xidhiidha in ay jiraan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu hub iyo weliba saanad military u gudbinaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray kacdoonka ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab waxa iska bedelay dagaalkii ka socday gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale safarka qarsoodiga ee madaxweynuhu ku joogo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo ujeedka. Dhanka kalena waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo iyagana la xidhiidha beegsiga ka dhanka dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xubnihii la soo shaqeeyey. Gudahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kale faahfaahsan ayaad halkan ku daawan doontaan haddii eebba idmo haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteenaad soo boqoto jalka subscribe saar oo sii sheer garee sifo u gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Haddii aynu eegno qodobada la xidhiidha in gabi ahaanba kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya uu maanta qarka u saaran yahay fashil xilli ummadda Soomaaliyeed aad ula riyaaqayeen kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya inuu yahay kii gabi ahaanba fashilin lahaa ururada dhibaatooyinka kala duwan ku haya gudaha dalka Soomaaliya, waxay isa soo taraysaa inay jiraan siyaasiyiin ayagu marar badan ka digay in gabi ahaanba kacdoonka gudaha dalka Soomaaliya ka curtay uu saameyn xooggan ku keeni doono horsocodka iyo weliba sidoo kaleeto la tacaamulka ururada argagixisada iyagu markaasi dadka raydka baadiyaha iyo weliba meelaha haatan dirto ay sida tooska u socon markaasi dhibaatooyin kala duwan aan u geysan jirin. Laakiin haatan tan iyo inta kacdoonka uu ka curtay ay u muuqatay in ururadaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay ku bilaabeen dadka raydka. Maanta oo ah Oktoobar, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay quluubtoodu kasii dhawaaqayso qarxii xooganaa ee 14 Oktoobar ka dhacay sanadii 2017 ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo dad aad u tiro badan oo tiradooda markaasi lagu qiyaasay 600 oo qof ay hal meela ku nafwayeen halka dhaawacuna uu gaadhayo 400 oo qof, tirada wadareedna ay gaadhayso 1000 qof oo Soomaaliyeed halkaasi dhibaatooyin kala duwan, qaarna ay ku naafoobeen, qaarna ayba naftoodiiba ku waayeen, halka qaar ka midana ay haatan dhibana u yihiin dabcan dhibaatadii halkaasi faamilkooda kasoo gaadhay. ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay filayeen in ummaddu ay noqon doonto kacdoonkan gudaha dalka Soomaaliya ka curtay mid tusaale u noqon doono, maadaama dalka Soomaaliya ay cunaqabateyn xagga hubka asaaranta, islamarkaana aysan hub ay kula dagaalamaan ururada argagixisada sida ururka Al-Shabaab oo iyagu qayb weyn ka
أركه أروينها القاعدة دون كذن ولد جالمو أيه وحاء إن لشيء يا ما يصاب أحيان ورا الحرير إن جبهان بأجران مسؤولين إن أقص رئيس الدولة الفدرالية الصومالية إن أي عقبات كن نقدين إن دجال كي كسعودي جدها دلك الصومالية. لنك كرتوه ودلك الصومالية وأسوقها تندين لعريس لما كان دباتوين كلا دون أي سكوسها بستي صدن كيس سنة دباتذو أي كتجنيد جدها دلك الصومالية أي وحات صالة النقل لها إن أدوينها ودن صبولا إسلام كان عنقابتين تهوب كاي سارنتهاي دين عيادة كلنا مع ملك بلدي ولي بدول الفدرال كصومالي أن وذا شقين حوجن كده حينين إن وقعدون شعب أو إسلام كان شعب أي سكوتشتين إن أي أرفضا جدها دلك الصومالي maliyah in ka jira ay yaani awoodooda isku geeyeen isla markaana ay halkaas ka saareen ay u noqon lahayn tusaale dhaba laakiin dagaalkaasi wuxuu joogaa in calankiisa uu yaani si geesinimo leh haatan uu u hoggaaminayo gobolka Hiiraan oo uu qarkana u saaran yahay yaani in gabi ahaanba beelahi ku heshiyay dagaalka in ay ururkaasi la galaan isla markaana ayagu ay tusaale u noqdaan ay qaar kood ka bixeen sida in gobolada haatan in dagaalka kasaasida gobolka mudug galgaduud iyo buliba ee gudahaan gobolka Hiiraan oo ayagu maalihi inta badan kacdoonku ay ka dilaceen haatan waxaa la soo wariyay in beelo waaweyn oo ka tirsan beelaha ee ku dhaqan goboladaasi aanu sheegney ay si toos ah haatan ula macaamilayaan ururada argagixisada markii laga reebo gobolka Hiiraan oo ayagu bilaabay arin gobanimo isla markaana dagaal xoogan kula jiro ururka argagixisada si kastaba ee dagaalkan ayaa haatan qarka waxaa u saaran yahay sida ay sheegeen siyaasiyiin ayagu mugweyn oo siyaasadeed kula dowladda madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in gabi ahaanba dagaalkaasi uu qarka u saaran yahay inuu burburo waxana ay ku sababayeen maadaama ay maalmihii ugu dambeeyay soo baxayeen wadamo ayagu si toos ah ugu hawlan sidii ay gabi ahaanba ay ku joojin lahaayeen kacdoonka ka horti gudaha dalka Soomaaliya isla markaana ay ku fashin lahaayeen wadamadaasina lagu sheegay inay ka mid yihiin wadanka isku tagay Imaaraadka Carabta iyo waliba wadanka Saudi Arabia halkaasina uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lamana garanayo sababta rasmiga ah ee madaxweynaha halkaas uu gaaray maadaama wadamadani ay yihiin wadamada sida tooska ah ayagu ugu hoolan inay fashiliyaan duulaanka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aynu dib u milicsano xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo waliba in ajendaha koowaad, labaad iyo saddexaadba uu yahay la dagaalanka ururka argagixisada, madaxweynuhu markii uu safar ku tagay wadanka Turkiga halkaasina uu ku soo laabtay una kala yani halka uu kula kulmaan dhahay ciidamada ultra badan oo Soomaaliyeed oo toobarkoodii dhameystay ayaa madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in uu garab istaagi doono ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hawlkarnimada ku jooga furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu abaabul kacdoon uu ka abuuri doono gudaha dalka Soomaaliya kaasi oo ururka lagu soo gabagabayn doono muddo ka yar hal sano. ballanqaadyadii madaxweynaha kadib ururku waxay arkeen culays xoogan oo kusoo wajahan waxayna horey u yaqaaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halladaygiisa iyo waliba in uu ahaa ninkii gabi ahaanba ka sifeeyey inta badan dalka Soomaaliya ururadii markaasi ka dagaalamayay. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha ku yaqaaneen in go'aankiisu uu yahay go'aan aad u adag islamarkaana geesinimo leh, laakiin ururku waxay bilaabeen markaasi in dekedda Xaradheere oo ah meesha ay kilita ee inta badan ay hubka iyo waliba saanada ay kala soo degaan inay halkaasi doonyo huba ay kala soo degeen isla markaana ay bilaabeen inay dhibaatooyin xoogan ka geystaan gudaha gobolka Hiiraan, Shabeelle iyo waliba gobolada qaar. Waxaa intaasi kadib dhashay kacdoonkii ay gobolka Hiiraan gabi ahaanba ayagu ay ku kaceen kaasi oo ahaa dadkii gaarayay dhowr iyo labaatanka qof ee halka meel lagu dilay duulaadka magaalada Baladweyne iyo intuu dhexayso magaalada Maxaas. Gabi ahaanba kacdoonkaasi dabcan guulo waaweyn ayuu gaaray oo waxaan ogeyn inta badan dalka in haatan ururka gacantiisa laga farmaroojiyey haatanna ay socdaan baacsi ka dhan ururkaasi. Laakiin arinta shaki weyn ku abuurtay dhammaanba siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kaleto dadka ayagu dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynuhu haatan uu safar ku joogo wadamadii si tooska ula saftay in ururkaasi ay sii shaqeeyaan dhibaatadan ay ku sii hayaan ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba dowladda jawaabta ay ka bixiso iyo waxyaabaha kasoo kordhay wararkeenadanba ayaan idinku soo gudbin doonaa iyadoo weliba aanu eegi doono aana dhexda uga jirno barnaamijkii aanu ku eegaynay in uu barnaamijkii kacdoonka shacab ee dowladduna shalayto ay kacdoonkan ugu magacdartay inuu yahay mid ay ugu heelin doonto qaraxii soobe iyo weliba qaraxyadii ka dhacayay
gudaha dalka Soomaaliya ee dhibaatooyinka xoogan umada Soomaaliyeed u geystay een ayaa hadana saaka subaxnimada hore ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ay guulo xoogan ay ka gaareen dagaal saaka subaxnimada hore ka dhacay gudaha een gobolka Shabeelaha dhexe halkaasii oo gabi ahaanba ciidan uu hoggaaminayo Colonel een Buno oo asagu ah Colonelada een yaani ka howlgala gobolka Shabeelaha dhexe in ay gabi ahaanba ayagu ay saaka guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii halkaasii ka dhacay een dagaalka ayaana inta badan waxaa lagu sheegay in lagu jabiyay ururka argagixisadaasho ciidamada militaryga xooga dalka Soomaaliyeed een Al-Shabaab kala wareegay tuulada een Xawaadley oo hoos tagta degmada Palcad oo ah xarun ay Al-Shabaab ka maamuli jireen canshuuraha ay ka qaadaan gaadiidka iyo waliba sidoo kale beerileyda gobolka Shabeelaha dhexe ciidanka ayaa waxaa hoggaaminayay Colonel Abubakar Buno waxaana la sheegay inay een ka yimaadeen dhanka Cadale oo maalmihii ugu dambeeyay dawladdu ay halkaasii een dabcan ku sii daabulaysay ciidamada aad u tiro badan kuwaasi oo la sheegay in ay halkaasii rabaan inay gabi ahaanba ururka ay ka sifeeyaan maadaama degmada Cadale ay tahay degmo aad u muhiim u ah isla markaana een dawladdu ay u qorsheysay halkaasii inay ka dhisto madaxtooyo labaad iyo waliba garoon caalami ah oo ay rabto dawladdu inay halkaasii een u soo rarto garoonka Aden Cade oo ay soo baxaysay eedeymihiisu in inta badan garoon kaasi dawladdu ay ku wareejisay shakhsiyaad ganacsatayaala oo aad ugu dhidhow madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee dhanka kaleeto howlgalkii iyo waliba abaabulkii xoganaa ay bilaabeen beelaha gobolka Banaadir ayaa iyagana u muuqdo ku een gabi ahaanba ay beelahaasi een duleedka magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ilaa iyo xilligana ma aysan bilaabin wax howlgal ah walow dawladda een Soomaaliya ay sheegtay in howlgalkaasi uu joogo gabagabo isla markaana uu diyaar garow xoogan ay ku jiraan dhinacyadu waliba ciidankaasina loo sameynayo tababar een aasaasiga hoose ah maadaama ay la dagaalamayaan urur cadow ah isla markaana dhibaatooyin kala duwan u geysan kara dadka een ayagu isku abaabulay inay la dagaalamaan ururada argagixisada wiyaan dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa dabley hubaysan oo ayadu dilal qorsheysan iyo waliba sidoo kale to qaraxyo joogta ah ku haysa magaalada Muqdisho ayaa saaka subaxnimadii hore waxa ay een dableydani weerar ku qaadeen een qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaana isa soo taraysa een weerarkaasi een in ay ku dhinteen qaar ka mid ah dad ganacsata iyo waliba sidoo kale dad rayda oo ayagu wadada maray dhanka kale tayla wareedyadu waxa ay noo xaqiijiyeen in gabi ahaanba weerarkani uu ku ekaa mid ka mid a ergadii soo dooratay baarlamaankan 11-aad oo asagu wadada marayay islamarkaana halkaasi lagu toogtay dabcan ergadii soo dooratay baarlamaankan 11-aad inta hadda la xaqiijiyey tan iyo inta dowladdan ay soo gashay waxaa la dilay tiraa gaadhaysa 11 xubnood oo ayagu ka mid ahaa ergooyinkii soo doortay baarlamaankan haatan jira ee dalka Soomaaliya si kastaba toogashadeedan iyo waliba toogashada loo geysanayo ergadii soo doortay baarlamaankii waliba sidoo kale mas-uuliyiin hore oo la soo shaqeysay dawladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa arrin caadi ka noqotay gudaha magaalada Muqdisho xilli halka dad kalena ay haatan sheegayaan in ay ayagu dhibana u yihiin hanjabaado joogta iyo waliba sidoo kale in qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysanayaan handadaad iyo waliba in ay guryahooda ugu imaanayaan halkaasina ay ka qaadayaan lacaga baada dabcan ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arrintaasi horey loogama baranin laakiin tani waxay u muuqataa in ciidamadu ay haatan lastafteen dhinacyo ka mid ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha kasoo korna wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa dhinaca kalena kacdoomadii guud ee dalka ka curtay ee gobolka Baaya Bakool ayadana guulo xoogan ayay dhinacyadu sheegayaan walow ay jiraan cadaadis xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku saarayso maamulka Koonfur Galbeed in gabi ahaanba uu Cabdicasiis lafta gareem horjoogo u sii noqdo dhanka kalena barnaamijkeena dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa xiisad xoogan oo ayadana ka dhalatay maamulka Puntland xilli madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu hanjabaado kala duwan uu u dirayo baarlamaankiisa oo ayagu madaxday iyo waliba sidoo kale la imaaday in gabi ahaanba ay ka hor imaadaan go'aanada uu markaasi la hor imaanayo baarlamaanka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani dhinaca kalena waxa aysa soo tarayso in gabi ahaanba maamulkaasi uu fashil qarka u saaray kadib markii Saciid Cabdullaahi Dani uu sheegay marar badan in uu qaban doono doorasho qof iyo cod isla markaana arrintaasi ay ka hor imaadeen siyaasiinta ugu mugaweyn maamulka Puntland. Gudahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyay intaan kan xiga ku kulmi doono xilligii taasi amaanal.